ayadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay taagneyd xiisadda ka dhaltay waxkabedelka dastuurka iyo weliba tallaabadii ay markaasi maamulka puntland ka bixisay waxaa ise soo taraya mid ka mid a wadamadii aadka ugu dhowaa dowladda xassan sheekh maxamuud oo gebiyahaanba ay ismacaislaameeyeen dabcan dowladdaasi waa dowlad inta badan galaangal siyaasadeed la ku lahayd villa soomaaliya sidoo kalena ku bixinaysay malaayiin lacaga haddii ay noqoto dhanka mushaaraadka ciidamada haddii ay noqoto kaabayaasha kala duwan ee markaasi dowladda federaalkee soomaaliya laga kabo dowladaasi gebi ahaanba waa ay macaasalaameysay kadib talaabadii ay qaaday dowladda federaalkee soomaaliya dabcan dhowr talaabo ayay dowladu qaaday taniya intii ay wax ka badashay dastuurka haddii ay noqoto magacaabis wasiiro iyo weliba haddii ay noqoto heshiisyo caalami ah oo madaxweynuhu uu la galay qaar ka mid a waddamada khaliijka waxaan halkay nigula wadaagi doonaa dowladdaasi iyo weliba sidoo kaleeto kuwo kale oo ballanqaad u sameeyey maamulada puntland iyo waliba sidoo kale somalilan inay aqoonsi ay siin doonaan balse intaasi ka hor hadday taay markaadi kugu horeysaee barnaamijkaenu ku soo gaaro si shargare oo la wadaaga asxaabtaada kale aynu ku bilownay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay tan iyo intii baarlamaanku ay ansixiyeen wax kabeddelka dastuurka waxaaise soo tarayo khilaafyada u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo weliba sidoo kale qaar kamid a maamul goboleedyada dalka oo ay ugu horreyso maamulka puntland oo iyadoo gibi ahaanba ku dhawaaqday inaysan aqoonsanayn isla markaana wax macaamila aysan la gelaynin

uu laalay isla markaana u samaystay mid kale oo macmil intaasi waxay ka dambeysay maamulka puntland waxay kala direen golahooda wasiirada waxayna u kala direen daafaha caalamka gaar ahaan wadamada markaasi saaxiibada dhow ay yihiin sida imaaraadka carabta sacuudiga iyo weliba waddanka ethoobiya oo isago galaan gal weyn oo siyaasadeed markaasi ku yeeshay ee dowladda soomaaliya iyo qaar ka mida maamulgoloyada dalka soo baxayso in markaasi dowladihii loo diray golaha wasiirada maamulka puntland inay jawaabo kala duwan ay kasoo bixiyaen sida ethoobia oo ayagu heshiisa dhowr dhinac taabanaya la galay maamulkaasi puntland iyo weliba sidoo kale wadanka imaaraadka carabta oo galaangal weyn ku leh siyaasada dowlada xasan sheekh maxamuud iyo guud ahaanba maamul goboleedyada dalka hadi ay noqoto somalilan puntland aaanmaamulgoboleeada dalka إن مركزي لجل هشيسيو عالمية وعيوه رئيسه دكذا يقولي صار كذلك إن دولة مدحوينة حسن شق محمود تاني يدي بدور شديسي وحنوجنا إمارات كونا قيب وين كقعتين إسنا ما أي صوت برين بريان ولو إن إذا ما ضاسي إن بضا لهين إذا ما oo ay ku sheegeen dhowr iyo toban kun ilaa toban iyo toddoba kun gaarhaya oo imaaraadku ay soo tababareen kuwaasi oo la soo geliyey gudaha waddanka laakiin tan iyo intii saraakiishii imaaraadka lagu laayay magaalada muqdisho waxaa soo baxayey khilaafyo udhexeeya dowladda federaalk soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto imaaraadka oo ay ugu horeyso in imaaraadku gebi ahaanba ciidamadii dhowr iyo tobanka kun ahaa ee uu soo tobabaray uu mushaarka ka jirtay sidoo kalena uu ka jirtay saadkii iyo dhaqaalihii uu ku bixinayay intaasi wuxay ka dambeysay dowladdu waxay bilowday in ay wadamo kaleeto heshiis la gasho ugu horreyso sacuudi carabiya waliba waddanka turkiga labadooda wadanba iskuma fiicnaan imaaraadka carabta waana midda sababtay inuu imaaraadku markaasi u bilaabo ducoducayn iyo weliba inuu heshiisye la galo qaar kamida madaxda maamul goboleedyada sida maamulka somalilan iyo waliba sidoo kale puntland oo haatan ku dhawaaqday inay taay dowla madax banaan waxaana haatan imaaraadku ballanqaad u sameeyey maamulka somalilan oo ku sheegay inuu u aqoonsan doono dowlad dhammaystiran iyo puntland oo ayada laftirkeeda uu markaasi u ballanqaaday inuu ka saaciidi doono waxkasta oo dowlada xasan sheekh maxamuud uu ku bixinayn o u wareejin doono dhankaas iyo maamulka buntlad aa waxay ku timid kadib markii madaxweyne xassan sheekh maxamuud uu baddii ku wareejiyey dowladda turkiga sidoo kaleetana sacuudiga uu markaasi u ballan qaaday in uu markaasi ku wareejin doono wax soo saarka dhanka saliidda iyo weliba tamarta ee dalka soomaaliya taasi markay dhacday imaaraadku gebi ahaanba waxa uu markaasi dareemay in laga guuray islamarkaana loo bedashay wadamo kaleeto waana mida markaasi dowladda xasan sheikh maxamuud lagu eedeynayaee la xidhiidha in madaxweynuhu heshiisyada uu gelayo ay iska hor imaanayaan oo kontradictor isku noqonayaan taasina ay sababayso inay wadamadu ay ka imaanbaxaan tallaabooyinka madaxweynaha uu qaaday si kastaba arintan ayaad moodaa haatan inay markaasi dab kusii shidayso xaaladda u dhexayso madaxda maamul goboleedada iyo waliba dowlada federaalke soomaaliya maadaama imaaraadku uu yahay mid markaa si aan dan ka lahayn jiritaanka wadanka soomaaliya sidoo kalena uu dhaqaalo ku bixinayo sidii wadanku uu sii kala fogaan lahaa gudaanadaawadayaal waxyaabaha kasoo korana qeybaha dambe wararkeena ayaad ku maqli doontaan tan iyo intaan midkaxii ku qulmi doono waxa ka tah sitaasi aman